السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان حلبان هذا برلمان كدول قبلت كجبلان وأنا وآه حلبان دكتور شيري عبدي محمد شيري علي وعن ربا إنا إن لو ذاك دمان حلبان هذا شرفت لنا إن شاء الله إن أقويسيو قصة عجيبة وحالي دعالي حالي وحاد عاي عنو بير وحالي دشي markuu dhashay umulisooyinkii iyo mahooyinkii ku umuliyay cunugaas hooyadii xudunta laga jaray loo meeray dharkii mutaqaanaaye loo hogeyay markii la rabay in hooyadii dhashay in naaska afka loo geliyo ayuu cunugu hadlay subxaanallah cuniga markuu hadlayna wuxuu ka hadlay laba kelmadood laba jeer ayuu hadlay wuxuu yiri dhammaan ummadda muslimka ee adduunka waxaan farayaa buu yiri inaan u sheego ama ogeysiyo cudurkan viruska coronaviruska ee adduunyada gelgelay in ummadaha muslimiinta ah uu saameyn badan uusan ku yeelin doonin balse loo baahan yahay ummadaha muslimka ee adduunka inay sameeyaan laba talo oo soo socoto wuxuu yidhi kow qof kastoo muslim ah waa inuu akhristaa 17 qulwalle qof kastoo muslim inuu akhristaa labo in subaxii markuu waaga baryo la cabo shaah qareer ah oo laba jeer la kabado qoyskaasoo dhan haddaad qof tahayna shaah qareer laba jeer kabo haddaad qoys dhan aad tihiinna in shaaha qareerka ah laba jeer qof walba uu kabado fariintaas ayuu cunugaas akhri ayuu sheegay markuu intaa sheegay isla markii cunugii waa geeriyooday yacni waifka adduunka markuu imaaday labaas kelmood buu yidhi ummadda muslimiinta oo dhan buu dardaarankaas siiyey isla markii naftu waa ka raacday cunug waa la duulay waa saqiya subxaanallah waa arrin mucjiso leh marka qof kasta oo muslim ah arrintaas saasaa la gaarsiiyo waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu